من في ضحكهم قصل كودا يكون شيء من الضرطة النفط أي قصلان روح ممكن نفط كتماد قصل بلا لقيت ذا ميلها قاركودنا عيب ما لكن سما دحيد waa عيب ولا سي kala daran yahay qoli anu waxaan garanayaa meeshii ay neef kaaga timaado taallay ba ka dhisaayaan marka qalafa la yiraahdo meeshii neef kaaga timaado dhagax bay ka buuxin waa laga dhaxtuur waxay noqon ba taallo way waligeedna waa la sheegi waa meeshii ay hubal ay baasho kaga fakatan baa lagu hay meeshii lagu gulagdo ama aad ku kufto ama neef kaaga timaado taallay ba ka dhigaan hawsha way dhib badan tahay qoli aan waa arday la ahaana damba kama la iyagu adoo la fadhiya iska neefsanayaan hadad qosashada ay kula yaabi hawlu taallaba ma indigu cashirkooda akhrisanaya iska neefsan isagoo socdo iska neefsan gurigii waa dad neef ku soo gali oo kaga bixi hawlu taallaba nabana ma taa wada joogta wallahi yaabis marka waa acraafta dadkay ku xidhanta nimana alxamdulilah bilaa way raadinayaan innaguna saa iskugu celinayso ee kaliya ku cadaaraya soo warka ma haysaa kolba waa dhaqankii meeshaad ku soo kortay bay ku xidhanta nabigu laakiin waa diiday oo in lagu qoslo ma banaano xataa dad dhibsanayso iska waxa weeyaha iska dulqaado وقال سبحانه وتعالى لما يضحك احدكم متكين محوق قسلهيا مما يفعل وحاسق بالصميني نفت adigu ka imanaysi maxaa haday walaalka ka timaado adigu qosli oo dhibo jira bacdu salaf markay hawshaas uga dhacdo ay ka baqan ruux inuu yaxyiixo way isdaga tagi jireen xaatim al-asam nin la oran jiray baa waxa la yidhi oo aad qiimo badan salaf ayo qoliyaan zuhada kamid aha ayaa maal haweenay u timid su'aal ay weydiinaysi markaasuu ayadoo la hadlaysaa neef ka imaatay gabadhii waxaan maqlin buu iska dhigay xuuri iigu celi hadalka tiri wuuna maqlayaa uu ka dhaga fiiqan yahay iigu celi buuri way ku celisay su'aash kuma maqlay hadal kor iigu qaad buuri kuma maqlay hadalka kor iigu qaad kor bay u qaaday markii aad u dhawaaqday yiri haddaan ku maqlaa waxay iska dhaadhicisay inuusan hawshi dhacday uusan maqlaynin falaadhi baa ka fuuqday yaxyi baa ka tagay su'aashadii bay wadaatay ragii hawsha ogaaba waagada waxay u bixiyeen xaatim al-asam maalinkaas loo bixiyay xaatimkii isdaga tiray way isagoo dhaga qaba muxuu dhaga tirayaa inuu ruuxa muslimka uusan ka yaxyiin oo ka khajin oo caabtiisa asturo طيب inaguna marka qosl bay ma ka jidi lahaynba qoliyo reeq laafana taallay ba ka dhisanay meesha ayada متفق عليه يعني نبي وحوجه waxa adigu aad samaynayso cidnaha ku dhalaacayn ha ku dacaayadaynin